مشرح عبد الرحمن الدنبيل أو شرحان قولها وكيلة سومالي لان إيا وليب مشرح محمد حاش عثمان أو شرحان قولها ديغان كي دقمد سلحلي أيا حفيز عصوب كفرتي دقمد سلحلي مشرحين تاو حالكا سيكو سو دوية تدوين أدو تربدا وحاني هالكا سيكا سو جيديين هادلا سو دوين أبدنا وحانا كمدا هادلا دودي سكين باري ماي محمد إدبان سوك محمد قرميسان ما هذا سكين باري مايو لكن وحان ما تأذي وضنا qolada ka sharaxan xafiiskan oo ah Cabdiraxmaan Idin Dimbiil Maxamed Idin Dimbiil garanaysan Soomaa Cabdiraxmaan Idin Dimbiil garan doonta marka Cabdiraxmaan Idin Dimbiil waa ninkay dhac taagan calaamadiisu waxa way ahaan haantana calaamadeedu waxay ahayd in barwaaqo iyo subag laga helayeen marka insha Allah kii lagu barbaro ee lagu barmo baraaro ayuu noqon doonaa taas waxa way waa Cabdiraxmaan kalabaad ee aanu muxuu ahaa halkan u wadnaa ama xafiiska aanu fureynaa waa ninka la sheegay waa Maxamed Haashi Ismaan xukunku magac dheer muxuu ahaa lambarkiisu waxa weeyaan 305 weeyaan haddii aad garan weydaan lambarka cidda xukun u codeynaysa waxay oran kartaa maxay waxaan doonayaa in aan kala yahay Maxamed Haashi Ismaan man doonayaa oo magaca saddex xukun kuma qornay marka wax kale oo oran kara hadii calaamada haanta garan waayaan waxaan doonaynaa maxay haanta Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Dibil baan doonaynaa oran karaan waxaan jecel lahayn in codka u badan ay ka helaan harge muxuu ahaa salaxley in codka badan harge salaxley ka helaan codka diyaar ma la tihiin idinkuna halkan waxaan xalay ka jarinaa xafiiskii wadani ee murashaxiinta Cabdiraxmaan iyo Dimbiil iyo Maxamed Haashi Ismaan ayaan maanta xalay ka jarinaa mudanayaal iyo maryo oo inba sidaa ogtihiin maadaama tartan iyo doorashooyin lagu jiro soo diyaar uma tihiin inaan murashaxiinta hadda tiin taageerayaashi inaan soo saarno xildhibaanada diyaar ma tihiin guul iyo wanaag baan idin rajaynayaa halkan loo yimi oo xafladani tahay in maanta xafiiskii wadana xadhiga laga jaro cidda loogu shaqaynayaana waxa weeyaan labada xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Dimbiil iyo Maxamed Haashi Ismaan codka waynu siinaynaa soo ma siino halkan aynu ugu soo dhaweynay musharaxeena Cabdiraxmaan Dimbiil intaa waxaan raacinayaa in waxaan halkan ka ogeysiinaynaa inaanu ka jarnay xarigii labada musharax Cabdiraxmaan Dimbiil iyo Maxamed Haashi Ismaan xafiiskoodii oo ka sharaxan xisbiga wadani مشرح عبد الرحمن إيد دمبيل أو شرحان قولها وكيلة سومالي لأنو هالكاسي كلا هدلي بلشدي سيدا وين أسوء دويسي وحانو هالكاسي كعو سدي إلي سيان عد كودا مال انتا كوبيا سدن كمي إلو دارير يدور شدا قولها وكيلة وحانا كمدا هذا لديسي حفيس كنوا حفيس كيلا بدي إذا مشرح من نو شرحان يقولها بارلمان كا من نو شرحان يقولها ديگان كي إيد دقمد سلح لي ay loogu shaqeynayay anigoo ah musharax Cabdiraxmaan Dimbiil anigu waxaan ka sharaxanayay baarlamaanka calaamadeeduna waa saa la idin sheegay waa haanta Maxamed Haashi Ismaanna nambarkiisu waa 305 ama 305 waxaan idin xasuusinnaa reesa laxleyow qof kastaaba wuxuu leeyahay laba cod buu leeyahay goobta komishinka markuu tago waxa uu weydiinayaa ininka goobta komishinka fadhiya inuu laba warqadood siiyo ha ka qaadanina hal warqad laba warqadna siiya dhaha mid waa tii baarlamaanka loogu codeynayay midna waa tii deegaanka loogu codeynayay marka koowaad waxaanu aad idinka codsanaynaa haddaad reesa laxleytiin inaad codkiinana siisaan labadeeda musharaxna aad u codaysaan kolley kolba ka ayaga jooga anagiyo musharaxa kale isku mid baannay niman mataana abanna wada socda iskuna xisbi ah iskuna ujeeda ah kolley olole iyo safar hawdu ku maqan yahay safar hawdiyabuu ku maqan yahay waanu ku ballansanayn inuu iga soo gaadho laakiin way suurtogal weyday anaana ka wakiila kolba ka ayaga jooga ka kale waa ka wakiil isku mid baannay dee sidaa iyo waxaan idinka rajaynaynaa hiil ayaan idinka rajaynaynaa inaad noo hiilisaan.